kulinta wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkanan xogta shine a aan kusoo kudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinnada dunida iyo xogaha caalamka barnaamijkenan waxaan ku soo kudbin doonaa labada dal ee turkiga iyo bakistan ayaa si weyn u dhaleceeyey xanjabaadna u diray dalka faransiiska weerarka uu ku qaaday ummadda muslimiinta ah iyo aflagaadadii uu geystay waxayna sheegeen in dagaal uu sababi karo hadalkaas sharciga uu makroon soo saaray ee uu ku bar tilmaamaedsanayo dadka muslimiinta ah iyo xogo kale ayaan idii soo gudbin doonaa turkiga ayaa isniintii ku eedeeyey madaxweynaha faransiiska emmanuel macron inuu dhieri gelinayo islaam nacayb iyadoo hadalladiisi ugu dambeeyey uu ku antacooday islaamku inuu yahay mid ku dhisan dhibaato sheegashada makron ee ah islaamku wuxuuu ku dhisan yahay dhibaato waa hadal khatar ku ah oo daandaansi ah isla markaasina dhiiri gelinaya islaamna cayb iyo weerar lagu qaado muslimiinta ayuu sheegay afhayeenka madaxweynaha dalka turkiga ibrahim kaalin qoraal uu ku qoray barta twitterka waxa uu ku sheegay rabitaanka macron ee ka dhigaysa islaamka iyo muslimiinta dabadhilif inay u noqdaan kadib guuldaradii faransiiska waa mid ka fog siyaasad caqli gal ah jimcihii lasoo dhaafay macron wuxuu ku dhawaaqay qorsho muran dhariyey oo ka dhana waxaa loogu yeedho goni ugoosadka islaamka ee dalka faransiiska ka jira khudbad uu ka jeedinayay macron wuxuu ku andacooday in diinta islaamka tahay diin ka jirta dhibaato adduunka oo dhan faransiiska ayaa noqday dalka ugu sarreeya ee reer galbeedka ee ka soo baxayso islaam nacaybka ama islaam minnefobiya iyadaoo dalal badan oo carbeed oo muslimiin ah ay aqbalayaan cayadaasi faransiiska oo aysan ka hadal dalalka islaamka ee sida weyn u cambaareeyey siyaasadda faransiiska ee islaamka ka dhanka ah waxaa ka mid ah dalka bakistan toddobaadkii hore oo u cambaareeyey raiisal wasaaraha bakistan faransiiska inuu martigeliyo dad ku gafay nebi maxamed nabadgelyo inxaris dushisa ahaate raisul wasaaraha bakistan ibrahim khan ayaa jimcihii hore qhudbad qaramada madoobe uka jeediyey wuxuu ku cambaareeyey daabacaadda cusub ee kartoonnada ka dhanka a nebi maxamed nabadgelyo inxaris dushisaahaate oo faransiiska ay joogaan xagjiraynta iyagoo daawaca isbuuc walba taas oo bakistaan sheegtay in fadeexad ay ku tahay dalka faransiiska iyagoo ku booriyay qaramada madoobe dadaallada ka dhanka ah waxay ugu yeedheen islaam nacaybka sii kordhaya isagoo la hadlaya golaha amniga qaramada madoobe fariin muuqaal ah oo horey loo sii duubay oo lagu baahiyey ayuu khaan sheegay in qarannimada adduunkao dhan oo sii kordhaysa ay xoojisay islaam nacaybka in islaamka ay ku sii wadaan inay bartimaameedsadaan ciqaab la-aan dalalka islaamka dhibaatooyinka ka dhaca yurub oo ay ka mid tahay jamhuuriyadda nashqadaysan ee ku nashqadaysan cayda ee faransiisku waxay marti gelisaa wargeyska jharlio herbow oo tusaaleyaal xun usoo qaatay nebi maxamed ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha bakistan imrahim khan waxaan ku adkaysanaynaa daandaansiga ulakaca ah iyo kicinta nacaybka ee rabshadaha wadata in guud ahaanba laga manuuco dalkaas ayuu raaciyey kolaha ammaanku waa inuu u dhaqaaqo maalin caalami ah oo la dagaalama islaam nacaybka lagana dhiso isbahayse la dagaalama aafadan ayuu raaciyey dad badan oo muslimiin ah ayaa haysta sawir kasta oo muuqaal ah oo loogu gafayo nebigooda nabad iyo naxariis tushiisa a haatee in ay tahay cay cad ayuu sheegay raiisul waysaaraha bakistan toddobaadkii hore laba iyo toban qof ayaa ku dhintay weerar dabley islaamiyiina ay ku qaadeen xafiiska wargeyska jharli o'hedbow ee magaalada baris bishii janauary toddobadeedii labada kun iyo shan iyo tobankii balse hadalka madaxweynaha ugu sareeya ee faransiiska ayaa hadda muujinaya heerka ay ka joogto dalkaasi islamfobiya jariiradda midhalist monitary ayaa sheegtay in faransiiska emmanuel macron uu tixraacay sida sharci diimeedka looga doorbiday jamhuuriyadda iyo qiyaamka cilmaaniga ah muwaadiniinta muslimiinta ah markuu sidaas u hadlayey wuxuu ilaaway inuu abuurayo isku dhac islaamka iyo kuwa kale macron wuxuu tilmaamay inuu hoggaamiye u noqon doono dagaalkan shaki kuma jiro inuu rajo ka qabo in hoggaamiyaal kale oo dunida ah ay ku daydaan wuxuuna ku adkaystay in uusan tanaansul ka samayn doonin qorshihiisa ku aadan la dagaalanka islaamka iyo muslimiinta faransiiska islaamku waa diin dhibaato ka taagan tahay dunidoo dhan ayuu raaciyey madaxweynaha faransiisku wuxuu sheegay inuu soo gudbin doono sharci ama biil bisha deseembar kaas oo lagu xalin doono dhibaatooyinka ka dhasha magaca diinta dhanka kale wuxuu ku eedeeyey muslimiinta inay rabaan inay ka go-aan faransiiska sharciga macron soo saarayo ayaa marka hore ka hor istaagi doona caruurta muslimiinta ah inay dhigtaan iskuullada iyo boodhinka ee bixiya waxbarashada islaamka iyo manhajka faransiiska ee cilmaaniga ah waxay sidoo kale ka hortegaysaa waxbarashada ardayda muslimiinta ah ee aan loo ogolayn inay ku biiraan iskuullada dowladda sababtuona tahay gabdhaha ku adkaysanaya xxirashada xijaabka sharcigan ayaa sidoo kale ciqaabi doonaa masaajidada maadaama uu ka hortegayo imaamyada ajanabiga ah ee lagu casuumo salaadaha inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee rabadaan qudada macron ayaa dhalisay hadal hayn iyo cadhoweyn lix milyan oo muslimiin ah oo ku nool faransiiska uu ku eedeeyey inuu kicinayo nacayb iyo cunsuriyad waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan warbixinno sheegaya in muslimiin badan oo dunida ah ay ku eedeeyeen inuu faafiyey nacayb iyo inuu hurinayo rabshado cusub marka laga soo tago falcelinta muslimiinta ah dowladda cilmaaniga ah waa inuu jiraa dulqaad dhexmara dadka diimaha kala duwan dowladduna waa inay ahaataa mid dhexdhexaad ah oo aan takoorin muwaadiniinteeda iyadoo aan loo eegin diintooda xorriyadda diinta ayaa dhab ahaan ku xusan qodobka siddeed iyo tobnaad ee baaqa caalamiga ah ee qaramada madoobe ee xuquuqda aadanaha qof kasta wuxuu xaqu leeyahay xoriyadda fikirkiisa faransiiska tani ma noqon doonto wax lala yaabo maadaama faransiisku leeyahay raadraac xadgudub ah oo xuquuqda aadanaha iyo soo saarista sharci darada takoorka e ku aadan dadka muslimiintaa tusaale ahaan sanadkii labadii kun iyo tobankii dumarka muslimiinta ayaa laga mumnuucay xijaabka iyo inay dhigtaan iskuullada dawladda iyo goobaha caamkaa sannadkii labadai kun iyo shan iyo tobankii haweenka muslimiinta ayaa lagu amray in jirhkooda ay kusoo bandhigaan goobaha dadweynaha kana soo horjeeda caqiidooyinkooda ay aaminsan yihiin sida laga soo xigtay lana hoolo oo ah sarkaal sharciga ah oo ka tirsan faransiiska macron iyo siyaasiyiinta faransiiska ee sharciga ayaa intooda badan bartilmaameedsanaya muslimiinta kuwaas oo saaxiib u dhow u ah booliiska booliiska oo ahaan lahaa ilaalinta xasuloonida bulshada diimaha kala duwan takoorka ka dhanka ah dalka faransiiska diimaha maaha oo keliya laakiin sidoo kale waa wax aan wax laga faa'iideyn ayuu qoray heello cadaadiska iyo takoorka ayaa had iyo jeer dhaliya ficilo iyo falaal xunxun oo nacaybah ayuu sheegay xasan jalhawmi oo ah iimaan faransiiska oo ku nool baaris wuxuu u sheegay jariradda new york times waxaa u malaynaynaa in isbedeladani sidoo kale ay horseedayaan cilmaaniyadda rasmiga ah ee faransiiska oo u sheegay inay dhaliso foodo macron wuxuu ku antacooday in biilka cusub ama sharciga cusub uu yahay lamahuraan kadib oo la sameeyey weerarkii ay dad muslimiin ah ku qaadeen weerar lagu qaaday majeladda jharli holbow oo daabacday sawir ka dhan ah nebi maxamed nabadgelyo ienaxariis dushiisa ahaatee xeerarka adag ee faransiiska ayaa ku riixaya dhallinyarada muslimiinta ah iyo kuwa soo gala diinta inay ka baxaan goobaha waxbarashada ee dowladda emala oo ah gabadh afar iyo toban sano jir ah oo u dhalatay faransiiska oo diinta islaamka qaadatay waxaa lagu waajibiyey inay ka baxdo iskuulkeeda kadib markii laga munuucay in xijaabka ay xidhato emelow waxaa la geeyey goob dib u habeynah oo logu sameeyo caruurta wasaaradda cadaaladda oo gacanta lagu hayo kiisaska adag ee la xiriira carruurta yaryar loona aqoonsan yahay xagjiriinta samiir amher sycologty oo khabiir ku ah islaamka xagjirka ka dhanka ah ee yurub ayaa u sheegay new york times adduunku wuxuu u muuqdaa mid iska cad wuxuuna bartilmaamsanayaa dadka islaamka ah laakiin inta badan diinta islaamka waxay bixisaa qaab dhismeed iyo edbin ka badan diimaha kale jariradda atlaantic waxa ay soo bandhigtay caddaymo baadhitaan ah oo ku saabsan inay ogaatay dadkii fuliyey weerarkii baariis inaysan ahayn muslimiin cibaado badan oo si joogto ah u tegi jiray goobaha masaajidada baacsiga faransiiska ee islaamka iyo muslimiinta waa caqligal waxaan ku guda jirnaa iskuday aan ku abaabulayno lix milyan oo qof oo ku nool faransiiska si aan uga hortagno laba boqol oo argagixise ah ayuu sheegay oliver roy profesor ka tirsan maxadka jaamacadda yurub shookooyinka macron ee ku saabsan islaamka iyo muslimiinta inuu kicinayo islaamnacayb iyo cunsuriyeed cusub codsi uu u dirayo codbixiyaasha garabka midig ee fog wuxuuna si aada isku dayaya inuu ka baxsado fashilka siyaasadda ee kasoo wajahday dhanka debedda macron oliver roy ayaa sheegay madaxweynaha faransiisku runtii miyuu ka shaqaynayaa sidii xagjirnimada islaamka looga dhigi lahaa maya laakiin wuxuu rabaa in dib loo doorto xanaaqa macroon ee uu kula dhacay weerarka uu ku qaaday islaamka ayaa loo turjumay inay tahay mid ka soo wajahday cadhada uu ka qaaday fashilka siyaasadeed ee uu ka wajahay suuriya libiya lubnaan iyo meelo kale oo tartan kula jiray dalka turkiga kuwaas oo ay muuqdeen in dhirbaaxo xoog leh uu kala kulmay taasi oo horseeday in uu isgaran waayo halka uu joogo oo weerar xun uu ku qaado dadka muslimiinta ah dadka muslimiinta ah